السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad baan idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasto joogtaan dalka gudihiisa dibadiisa caalamka meel kasto ku kala looshiin Afrika Asia adduunka meesheen kala joogno mar kale iyo waxa weeyaan walaashin Raxmo Maxamed oo xirsi kanaalkuna waa isla isagii insha Allah bidmillaahi kariim fiidiyowga oo sii share garaysaan subscribe-ta commentiga like-ta share-ta intuba waa xaqiina anigana way igu keenista waxyaabo qurux badan oo dhihiin ku doogsadaan inaan idin kula damaashaado marka igula damaashaada maanta badan joognaa bad aad iyo aad qurux badan baddaasoo badda ugu qurux badan oo karoonaha dadkii kala xidhay 100,000 ka badan baa sanad walba u soo dalxiisaga daafaha dunida marka igula damaashaada insha Allah aniga way igu keenista idinkana waa daawashada iyo like iyo commentiga idaan nagala baxayrin dhirta quruxda badan caleemaha dooga cagaarka inta ku joogsanayaan marka insha Allah idin waxaan idin leeyahay igula damaashaada insha Allah bidmillaahi kariim waxyaabaha quruxda badan ee indhihiina ku doogsanayaan aad iyo aad baan idin salaamayaa intii la joogtayna waan salaamayaa intay igu soo biirtayna waan salaamayaa kulligiin waa walaalahay Soomaaliyeed idin kama maarmo waan idin baahanahay bari iyo saa dambe ma kala daalayno waxaan idin leeyahay insha Allah aan wada dalxiisno aan wada dakayno daawasho wanaagsan ha igala baxayna subscribe-ka commentiga iyo like-ta faaladana waa xaqiina insha Allah markaad awalba waynu wada joognaa imikana waxaan idin leenahay inta cusub iyo inta horeba soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah bidmillaahi kariim waxaan leeyahay horena way soo wadeen imikana wali waa idin baahanahay waa garabkiina u baahanahay iyo gaashaankiina marka ha igala baxaylina qof walba qofkiisa wax ka dhiga idinkana idinkunba wax iga dhigi kara marka waxaan idin leeyahay walaashiin waa miskiintii Allah waa ina caawisaan oo garab iyo gaashaanba u noqotaan oo kadul waxaan kugu qof walba qofkiisunba meel gaarsiin kare meel gaarsiisaan oo inuu is aragno inagoo heer fiican gaarnay hadafkeeni gaarnay insha Allah kuwi guuleystana Allah inaga dhigo mar haddana anigu guuleystay idina waa guuleysateen bay ka dhigan tahay marka insha Allah sidaa iyo waxaan noo wada rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo Soomaali shanta Soomaaliyeed oo gacmaha haysata insha Allah ayaan noo wada rajaynayaa dal barwaaqo iyo dad wada barwaaqo inagoo noqonay marka insha Allah idinka baan halkan idin joogaa oo waxaan ku ahay marka idinkuna haygala baxaylina waxaan idinka baahanahay Soomaalidu awalba waligeedba gob bay ahayd waa lagu yaqaanaa inay gobonimada marka gobonimadiini iyo baarinimadiini baan u baahanahayna garab iyo gaashaan bay ahaataan baadadkan ku duulo waa walaalada Soomaaliyeed meel kastay joogaan idinkama maarmo marka idinka ayaan mar walba idinku tiirsanahay idinka wax iga soo saari kara ina reebi kara marka waxaan doonayaa inaan wada guuleysano oo garab iyo gaashaan isku noqono oo maaragtay walaashin weeyaan miskiintii alle ina awalba sida u caawin jirteen u caawisaan dadka kala garab iyo gaashaan bay siiyaan walaaladeena Soomaaliyeedna sidaasaan ka rajaynaynaa intii hore subscribe-ka noo siisay waa mahadsan yihiin inta kalena soo siin doontaana way mahadsan yihiin inta aan siin laftirkooda waa mahadsan yihiin marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allah aynu caawino halay caawiyo oo waxaan kugu yiri xagga hoose halaygu reebo commentiga iyo fikradihiina quruxda badnaa marka wayna ka
in badan baan idin dardaaray marka insha Allah idinkun baan idin sugayaa insha Allah isma dhaafno waxaan idinku dhaafi doonaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh isma dhaafno sidaa iyo waxaan inoo wada rajaynayaa khayr iyo guul bye bye baan idin leeyahay ciao